مدن وقرن حن ربعين كويديو موشين كدوان لجو قد بي مدحونا هدول دا فدرال كسوماليا أي قد بي انقرك مدا برلمان كا and ملاش ده كرا حلي جاني وحا وها مدا كوها بونين إن مركز أي برلمان كو قد بيان مركه هرة هوها وحن ربع موشين كنا وحير كير هذا موشين كان حكومة دمعها دت كلاج كاني وحلاج كاني مدحونا هسي شخصية مركز هدا ترى هذا وقت كان وقت كستو حبوني هاي سوت وحيت هاي مركا للي هاي وقت كان محبوني هاي وحن قياسة إن لا لحد جعلنا هاي هوليه دولة أرمي استقطع وحن مركا اللي سوي دينا مدحونا قال إن توك جدرا هولها الدولة هولها دولة يعني مقلنا حكومة يا وضو حكومة دايا كشقيسة وزيرها كشقيه برايم مينستر إليهن وزير كحجين إليهن وزارة إليهن شقال إليهن dad ka way dad ka hawsha wado ee madaxweynuhu intaaba wax ka maqabto in alle inta la xajiclanaayo madaxweynaha masuuliyadiisa kama mid aha marka wax halaabaya lama arko waxaan isleenahay inaan saxno waxa weey dhaqan wanaagsan ayaan rabnaa wadanka inaan ku soo hagno ee ma rabno madaxweyne isku qaato inuu yahay qofka yaani ugu khatarsan ugu yaani ma taqaana ilaa xad uu ilaa inuu shaakto ku dhawaado wax walba aniga ah madaxweynaha anagu doonay meeno madaxweynuhu wuxuu leeyahay sidoo dastuurkeena qabo qodobka 90aad wuxuu sheegayaa shaqadiisu waxay tahay waxaan ahaynu qabanaya ee hadoo inta sameeyayna waxa weey dastuurkeena ayuu meel kaga dhacaya dhaqanka dowladnimo ayuu meel kaga dhacaya mid aan rabno inaan saxnaano waa midaas waxaan rabnaa madaxweyne shaqadiisa ka adkaado kuna ekaado shaqadiisa mid aan rabno waa midaas dhaqankaas ayaanan rabnaa inaan aan dariiq u xaaro marka waqtigu waa haboon yahay waqtigu ugu fiicnaana way dhanka kale mudan xildhibaan habeen hore mar u hadlayay madaxweynuhu waxa uu sheegay in mooshinka waxa keenay ay yihiin koox iyagu markaas ay qaswada inta badan baarlamaanka waxa looga bartay marka ay mooshin keenaan in ay macnaha markaas dareemaan inay mushaar la'aan yihiin ama ay ku doonayaan inay wax ku helaan arintaasi maxaad ka leedahay mudan marka la fiiriyo xildhibaanada mushaarkooda runtii mushaar fiicanna way qaataan waqtiga fiicanna way ku qaataan marka la fiiriyo wadanka waxa taagan ciidanka Soomaaliyeed waa la socotaa 7 bil mushaar ma uusan qaadan qaarkoodna muddo intaas ka badan ayaysan qaadanin bilo badan ooysan qaadan oo la duudsiiyana way jiraan marka mushaar la yiraahdo xildhibaanadu dhib badan ma qabaan laakiin xildhibaanadu ma aha waxa motivate gareeyo oo ka shaqeysiyo lacagta ma aha warxumo badan ayaa suuqa loo geliyay saxna ma aha xildhibaanadani aniga kulley waan dhex fadhiyaa waa dad wanaagsan waa dad mas'uuliyiin waa dad inay wax qabtaan rabo xildhibaanadu tan kuma raadinayaan inay ama lacag ku helaan ama wax kale ku helaan ana waxa aaminsanahay waajibkooda dastuuriga ee loo igmaday ayay gudanayaan taasna waxaa cadeynaya shacabka maanta taageerada ay ka haystaan shacabka inay xildhibaanada daba taagan yihiin inay leeyihiin dariiq fiican baa ku socotiin hawsha qabta marka madaxweynuhu inuu caaytamo nin caaytamo afkiisu ku yaala waxbaa lagu eedeeyey si shaqsi ah ayaa wax loogu eedeeyey inuu si shaqsi ah iskaga difaaco yiraahdo waxaa ma qabo ayaa la gudboon lama gudboon inuu yiraahdo siyaasiyiin xun baa jiro boqol xildhibaan haddii dad xun yihiin oo dad yacni ma taqaanaa qaswalayaal yihiin anugu ma aqaan qofka wax wanaagsan wadaayo boqol xildhibaan ma sahlana wax sahlan ma aha boqol xildhibaan oo fariistay oo hawsha saa u adag waxaa habboon inta uu meelo kale ku meermeerisan lahaa inuu ka jawaabo eedaynta qof walba oo soomaaliya wiil iyo gabar ay akhristeen ay ku qanceen inuu ka jawaabo qanciyo haddii uu yeeli waayo waxaan samaynaynaa horta waxaan soo culaysinaynaa aqoonta ay ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay ninkan waxaan soo bandhigaynaa dokumentiga aan rabno inaan maxkamad geynaan soo hormarinaynaa marka waxaa la qaatay inuu eedaynta ka jawaabo wasaaradda maaliyadda waxaan qabatay iyo muxuu kana la qabtay iyo waxaa asiga maba khusaysaba wasiirra iskale hadduu shaqadii wasiirrada raba inuu ku ammaantamo taa kama saarayso waxa asiga lagu eedeeyey ee qoran inuu intuu ummadda soo hor istaag yiraahdo waxaa ma qabo imana qabato oo ka eed baxa ummadda Soomaaliyeed annagu ummadda Soomaaliyeed ee metelna taasaa la gudboon
مدن واحد أكسون هي إن حكومة دولة دمان إن سدح ذكرى أقوى بين الدولة أي وقت يروح رسينهن إن مركن مشين كلا كيانا يملس ليه كرا إن دولة دي أو 2016 وتدع إسا إن برلمان كو أي كهر دعين أو أي ربان إن أي شيء جوجان سي مدحوينها كلية وهي ماش أقبح وما لي ما إن إساس هاي هرت وقت جونا ما يرى هل سنة وحير معها هل سنة وحبذنا أي الوقابة كرا waxan oo dadka madax laga galiyay oo waqtiga yar iyo waxba kale waxayna xildhibaanada wax kordhisanay iyo sheekada hadda loo joogo sheekada hadda loo joogo waxa weey madaxweyne shaqadiisu gudan waayay kaalintiis ka soo bixi waayay taariikhdu ay qoreysa waxa uu yahay la haysto leeyahay war shaqadeeda gudan weysay dadkii shalay shaqada u dhiibtay ay rabaan inay shaqada ka qaadaan arintaas waa arinta taal shacabka Soomaaliyeedna waxa laga rabaa ina arintaas culayska saaraan fahamkeeda ee xildhibaanadoodan ay daba istaagaan maantay shacabka waxa madalo waa xildhibaanada madaxweynuhu ma madalo hadii xildhibaanadu ay leeyahay war ninkan hawshii aan u dhiibnay ku guul dareystay shacabka Soomaaliyeed inay guriyaha ka soo baxaan xildhibaanada daba istaagaan la amaana xildhibaanada inay shaqadooda gudaan haday gudan waayaan shacabka ayaan anagu u shaqeynaa shacabka baa nala xisaabtamay laakiin marka aan la xisaabtamayno kii aan dastuuri ahaan ugu lahayn xisaabtan shacabku aan daba istaago in badan ayaa mudanayaasha baarlamaanku waxa ay sidaan oo kale mooshin uga soo gudbiyeen madaxweynaha ama xukuumadda waxaana inta badan dhacda in markaasi markii mooshin la keenaba in xildhibaanadii la kala jijibiyo oo xildhibaanada intooda badan la kala diro mooshinkani inuu hirgalo rajo inta laga ka qabtaan mooshinkan inuu hirgalaayo rajo aad weyn ka qabaa maxay yeelay horta markii uu reeso madaxweyne mooshin laga keenay way wixii hore waxay ahayd wax aan ku saxeyn tala aan u soo jeedinayne baaq aan u soo jeedinayne war qof yahow saxmo isi sax yacni waxaas ahayd ma ahayn mooshin shaqo ka qaadida haddaad yacni fiirisid prime minister halka qaada shaqada way jirtaa inta badanna asiga laftirkiisa sabab ahaa waxyaalaha maantay lagu eedeynayna kamid tahay in dowladdii xukuumadda ay xasili weysay oo maalinba prime minister haddii uu yiraahdo warriikaadi shaqadana iska leh uu shaqada la qabsanayay oo waddanka gelinayay qaflad ah in ama madaxweynaha aan tuuro ama aan prime minister tuurno wax badan aan prime minister tuurnay dulmi baa lagu tuulay ka hadda asaan tuureyna shaqadiisu ka soo bixi waayey shaqadana waa ka qaadayna waa qof shaqaalaha weyn ummadda soomaaliyeed u shaqeeya ma aha yacni ma taqaanaa qof ummadda soomaaliyeed sharcigeeda ka weyn marka wax weynna ma aha in qof shaqo laga qaado ummadduna inay kaxsadaan ma aha mid ka wanaagsan gabar iyo wiil wuxuu doonaa ha noqdo ayaa imaanahay wayahay maadaama aad gudbiseen mooshinkani oo aad guddoonka baarlamaanka u gudbiseen muddo inta la'eg ayaa la dhihi karaa uu ku imaan karaa oo mooshinkani waa looga doodi karaa baarlamaanka dhexdiisa mooshinka madaxweynaha in xil laga qaado uu ka duwan yahay muxuu ahaa mooshinada kale mooshinkan marka uu horeyso waxaa xirmay wejigiisa hore in xildhibaanadu ku qancaan inay mooshin ka geeyaan iyo in guddoonku qabto oo iclaamiyo uu yiraahdo mooshin ayaan haynaa madaxweynaha ka dhane qaybtaas waa qaybta wejiga hore waxaa la aadayaa qaybta labaad oo ah dhinaca sharciyadda dastuurku wuxuu na leeyahay madaxweyne marka mooshin laga keeno waa in maxkamaddi dastuurka ay tiraahdo waxaan lagu soo eedeeyay madaxweynaha waxbaa ka jiri karo saas daraaddeed waa laga doodi karaa oo markaan dariiqa ay xaarto maxkamadda dastuuriga marka maxkamadda dastuurka kayska la geeyo baarlamaanka xubnihii mooshinka ka keenay looyare yeelanaya madaxweynuhuna looyare private oo si shaqsiya u leeyahay ayuu yeelan doonaa maaha looyarada dowladda marka waxaa doodaas ka soo bixi doona in maxkamaddu go'aan gaarto haddii maxkamaddu go'aan gaartay yiraahdaan waxaan lagu eedeynaa madaxweynaha ma aha wax dastuuriya markaas xildhibaanada warkooda meeshaas ku istaagaya madaxweynuhu madaxweyne ahaanaya haddii maxkamaddu tiraahdo waxaan waa wax macquula baarlamaanku ha ka hadlo na doodaa bilaabanayso doodaas 10 maalin ay soconaysaa haddii ay 10 maalin yaraatane muxuu ahaa guddoonka ayaa waxaa iska leh awood ay ku kordhiyaan dooda kadibna yacni doorasho yacni ayaa dhacayso mooshinka loo codaynaayo codayntuna qarsoodi bay noqonaysaa haddii mooshinka xildhibaanada keenay ay ku guuleystaan inay mooshinka taageero uga helaan 184 xildhibaan
madaxweynuhu meeshaas ayuu ku tagayaa waxaa xilka la wareegaya gudoomiyaha baarlamaanka inta madaxweyne kale laga dooranayo waye hadii marka ay dhici weeydo inaad baarlamaankiina ku qancisaan iyo gudoonkii baarlamaanka sida aad sheegtay in maxkamadda sare ay ku qanciweyso mushinkaas aad keenteen maxaa idinla gudbin maadaama aad mushinkii soo gudbinaysaan nidaamkeena dastuuriga waa in loo wada hoggaansamaa haddii maxkamaddu ay tiraahdo waxa aa wadaan wax madaxweyne lagu istaajiyo baarlamaanka hortiisa ma aha haddii maxkamaddu tiraahdo waan hoggaansamayna annagu maxkamaddii sharciga kama sarraynin sharci sameeyaala nahay sharciga aan samaynayna waa ina u hoggaansanaa haddii maxkamaddu soo waxaysana waxaan iskugu geynaynaa xooggeenna oo dhan in xildhibaanadu ay fahmaan nuxurka meesha loo socdo waxaanan aaminsanahay inay haddaba aaminsan yihiin oo 180 ka badan ay sugayaan in baarlamaanka la hor keeno mana qaadan doonto 10 biriyo dooda codayn baa loo gudbayaa waxaanan aaminsanahay in meesha xilka looga qaadi doono madaxweynaha ugu dambeyntii ma isleedahay mudanayaashiina soo gudbiyey mushinka 184 aad hadda ku carabowday in haddii ay kala jabaan ama la kala jabiyo ma isleedahay mushinkiinaas uu sii socon karaa umadayma horta in wax kala jabayaan marka macquul maa tantii lagu kala jabaya maaha ummadda soomaaliya oo dhammaa dhowranayso xildhibaanadu way arkayaan mas-uuliyadda saaran culayskeeda waqtigii la kala jabi jiray ama qabiilka iyo waxa noocaas oo la sheego lagu kala jabi jiray maaha tan tan waa tii nafta soomaaliyeed lagu badbaadinayo xildhibaanada soomaaliyeed waa xilkas xildhibaanada soomaaliyeed waa dad waxgarada xildhibaanada soomaaliyeed waa wadani xildhibaanada soomaaliyeed waa dad mas-uuliyadooda si dhaba u qaadanayo wixii la rabaxaan hala sheego ha caytamo odagu hadduu rabo laakiin nin caytamo afkiisu ku yaallaa xildhibaanada soomaaliyeed go-aanay gaarayaan go-aankaasaana lala noolaanaya ugu dambeyntii marka mudane xildhibaane bulshadu waxay inta badan xildhibaanadii ka aaminsantahay markii ay mooshin keenaan inuu yahay mid ay dhaqaale ku raadinayaan taas maxaad bulshada uga qancinaysaa brobagaankaas waa brobagaan meel maray oo qof walba ay ku weydiinayso xildhibaanadu xildhibaanada lacag qaata maaha markaan xaqiiqda kugu hadlo inta badanna waxa fidiyey waa madaxweynaha laftirkiisa oo isagu aaminsan in lacag wax walba ay ka shaqaynayso su-aasha waxa weye lacagta intuu ka keenay macalin bow shalay ka ahaa iskool lacagtan faraha badan oo dadka lagu gadayo galguud oo dhan iyo mudugii galguuduu lagu soo gaday intay ka timid oo hantidii dowladda oo la risaakil garaynayo waana waxa madaxweynuhu inuu xilkiisa ku waayay ay tahay waa waxa uu damacsan yahay wixii ka dhacay cadaado oo heer qaran inuu sameeyo waxaan hubaa inaysan taas u suurogelin xildhibaanaduna laaluush qaadan maayaan xildhibaanaduna way arkaan waxa mas-uuliyadda saaran xildhibaanaduna waajibkooday gudan doonaan ugu dambeyn baaqa guud ahaaneed aada u jeedinaysa bulshada soomaaliyeed muxuu yahay mudane xildhibaan bulshada soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo demokratsiyada maanta ka jirta soomaaliya wadamada dariskaa kama jirto ha ilaalsadaan ha dhowrtaan madaxweyne afrikaana kii ugu horreeya wey oo impeachment inta laga keena in lagu racdaya la rabo democracy baan ku gaarnay xorriyad baan ku gaarnay baarlamaanada dariskeenna weligood gacanta iska taagaan annagu gacan ma taagno waxa danta dalku ay ku jirta iyo dadka ayaan u dhaaranay dhaarteenna dhaaraha kale waa ka duwan tahay ummadda soomaaliyeed mas-uuliyaddaas haddaan u hayna maantay hana garab istaagaan yaan been loo sheegin dhagaha ka furaystaan beenta iyo war xumata shiilka ha daawadaan demokratsiyada shaqaynayso ha taageeraan xildhibaanada ha u soo baxaan bannaanka taageero ha muujiyaan madaxweynaha kan ku xigo wuxuu noqonayaa madaxweyne soomaaliya u shaqaysto mid asugu danihiisa iyo kooxdiisa u shaqeeya ma noqon doono intaasaan rabnaa inaan gaarsiino ummadda soomaaliyeed bannaanka ha loo soo baxo hana la taageero ha la muujiyo taageero si caruurta aan dhalnay iyo kuwa ay dhaleen dowladnimo muuqata ay u yeeshaan waxaa jirta mooshinkani in gadaal ay ka reexayso beesha caalamka sida wararka qaar ay sheegayaan misleedihiin waa markaan mid beesha caalamku ay idinku riixayso inaad mooshin ka geysaan madaxweynaha warkaas waa war xumata shiil kaloo la sheegay baarlamaan beel caalan xiriirba ma lahaba yacnii nidaamka dowliga markii la yidhahdo xiriir aan leenahay ma aha dowlad xukuumad meel fadhido hal wasiiroo luuq lala galay iyo prime minister luuq lala galay iyo madaxweyne luuq lala galana ma aha waa jamaahiirtaas
يعني براكتيكال حتى ما بدعي كرتوا إن يعني سامين كوي عشان إنترناشنال كوميونيتي إنترناشنال كوميونيتي سامين كوي عشان أنا قربنا لكن قربنا سامين وحكو أولا أو ودن كأن أفيدين نيسو إن كوي عشان إن داودان ديمقراسية كسر الصومالي تغييرنا تغييرنا الديمقراسية مركا هدي الدولة درس كأي أجنبي ين الكتب ماي أنا وما معامل بما بالليهم هذا بنكو عدينا عدة معامل كلاه إيش كديبتي بهد الشيء دول نمدا الصوماليات وأنن كان عن ربنا إن حل كقعدنا سواء وقعدين إن كمت هاي إن دول نمدا الصوماليات هوس جي شيء وحن حل كوقعدنا ما نبغى نعكر توا إن برلمان كصوماليات وحرير ليه شو أجانب وولوا كلا عمامله أرماها مسيرة ودن كان وياه een ugu dambeyntii 2016 waxa la filayaa in la dhaqaaqo doorasho een misleedihiin golihiina baarlamaanka doorashadaasi waa ay qabsoomi kartaa oo dalku ay ka qabsoomi kartaa maadaama in badan oo madaxweynuhu ku culceliyay inay haysan hadda dhici karin one man one vote oo isin suurtagal ahayn laakiin la heli karo doorashooyin kale ee 2016ka waxaan hiigsanaynaa inay doorasho hal qof ee hal cod ay dhacdo حكومة مال دولة برلمان كأي شر لقاتين وحي أشاقين وبرايم منستركو برلمان كورتيز كشاقين إنه سنتاسي دعيكرين أنا أقول وقروسان هاي محايا لي سي دورشو لعدة سيدح شيء أي مهمة كو وحا مهمة إن أمن قسوغنية كاما هينو لابا وحا مهمة إن شروع دي دلك أي ما تقعنا سو كوبانتي ودستور كي أفتي لو قادي oo sharciiga doorashooyinka oo meel yaalo oo sharciiga xisbiyada oo meel yaalo oo ayaa muhiim oo shuruucdi ay diyaar tahay qodobka saddexaad taana ma hayno ee qodobka saddexaadna waxa weeye in yaani waxaan la yiraahdo resource ka yaani ama dhaqaalihi ama dadkii ama shaqada qaban lahaa ama hay'adihi ee dastuuriga ah ee waxa ka shaqeyn lahaa inay ku sameysan yihiin ee taasna ma sameysna marka inaysan doorasho dhicinin waa ku qancsanahay maxay inta u qabsoomi weysay xukuumadu marna eeday ku yeelanaysa marna waa waxa awoodooda ka weyn marka mar haday dhici weysay maxaa wadanka la gudboon maalin dhaweeto xukuumadu waxay rabtay inay ay gaalo kula soo heshiisay iyo dadka ajaanibka in wax xeer jajab la sameeyo oo xeer jajabkaas wixii cadaalad ka dhaco kale ay ku dambeyso taa baarlamaanka ayaa hor istaagay xukuumadu waxaan sheegnay inay tahay gaf inay dariiqa la dhaqaaqo waxay yiraahdeen enhanced legitimacy yaani in yaani sharciyada hadda baarlamaanku leeyahay kor loo qaado sharciyada baarlamaanku leeyahay waxa kaliya kor u qaadi kara waxa weeye markii hal cod iyo hal qof doorasho ah ay dhacdo laakiin su'aashu waxa weeye ma u baahanahay baarlamaankeenu ma u baahan yahay in uu cusboonaysiisto xarafku waa cusboonaysiis kor u qaadid maaha in uu cusboonaysiisto sharciyada uu ku fadhiyo ee uu ku matalayo ummada Soomaaliyeed anagu waxa aaminsanahay ha waa u baahanahay inaan cusboonaysiisano marka waxaan xukuumadda kula heshiinay in aan ka wada arrinsano arrintaas meel fiican ayayna maraysaa ka arrinsiga meesha laga aadayo 2016ka mar hadaan weynay doorashadii xorta ahayd halka cod iyo halka qof ayaan weynay marka meesha laga aadaa inaan ka wada arrinsano heshiis baan ku nahay xukuumadda iyo baarlamaanku wada tashigeeduna waa socdaa waye shirkii ugu dambeeyay ee New Deal-ka ku soo gabagabeeyay Muqdisho waxa ay beesha caalamka u eclaamisay in August 15-keeda warcad uu ka soo baxo hay'adaha ugu sarreeya dawladda sidii loo heli lahaa ama wadadii loo mari lahaa in markaasi la helo doorasho 2016ka ayadaasi maxaa ka leedihiin taa waxa weeye xukuumaddu ilaa xad baarlamaanku inaan xukuumadda aan xakameyno gacmahooda aan xirxirro ma aha haddii beesha caalamka wax uga xiran yihiin si ay go'aankaas u gaaraan beesha caalamka iyaguna ay ku heshiiyeen 15-ka bishan oo ku abaaran maanta inay taan qiyaasaya xukuumaddu ha samayso wixii loo igmaday annagu kormeeran ku leenahay haddii wax qaldan yihiin waa qabanayna haddii wax sax yihiinna waa ku taageereynaa waa ku sii dhiirigelineyna intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa wareysiga aana la yeelanay xildhibaan Cabdullaahi Godax Barre oo inooga waramayey mooshinkii laga soo gudbiyey
بر مدحوينها دولة فدرال كالصومالية أدبط ما هنسنتها مدن ولي واحد نغير هوا نيسان واعشا تيفي